ursigii uu baneeyey agaasimaha hay-adda nisa mahad maxamed salaad ayaa la filayaa in doorashadiisuu dhacdo kowda bisha februaaro taasi oo ka qabsoomi doonta dhowsamareeb sida ay dhowaan shaaciyeen guddiga doorashooyinka ah ee doorashada kuraasta ka banaan baarlamaanka federaalk soomaaliya kursigan oo tiirsigiisu yahay hoob boqol afartan iyo toddobo ayaa waxaa loo xirayaa musharax uu wato mahad salaad oo lagu magacaabo ilyaas sheekh axmed sida ilwareedi lagu kalsoon yahay ay soo ogaadeen musharax ilyaas ayaa waxa uu horey u ahaa madaxii hay-adda n r c ee dowlad goboleedka galmudug musharaxan ayaa la sheegay in taageero buuxda uu ka haysto juufada kursiga leh iyo xildhibaankii hore u baneeyey ee mahad maxamed salaad doorashada kursigan ee loo ballansan yahay kowda febraayo ayaa ah mid nidaam ahaan uun loo marayo mar haddii lasii ogyahay natiijada iyo musharaxa kusoo baxaya elyaas oo saaxiibullah agaasimaha nisa mahad maxamed salaad horena ula soo shaqeeyay ayaa waxaa la filayaa inuu kursigan tartan la-aan ku guulaysto ama ugu qaato kursigan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ae doorashadiisu qabtaan guddiga iyada oo mar horeba lasii ogaaday in isagaa uu laba kooraba kursigaasi ku guulaysanayo